عشده يبعياشه ولا دغالمي دربياشه دادرنا ولا دغالمي قدوميا قبل كبنادر حقابي دربياشه هلا قابي ما نكون فرحسن تاع سوكله قبلها ويرشاس ايغن الله سو جيه ايغن وحلوق قلكي يا غشاي ابو سوي داد ميش ابو سوي قلكي يا غشاي قلك بيلد كسو بيسا وها ميش كو اركي غبر وها سو غشاي ورجستينه يقومو ود وا ودي وا جيي داغي عبارة سدوي داو سوق لعاقو قسينا باسو علي حمل جيده وكسو علي على صاحبي ابو قاده لعاق ما يستاهل قدوميها قبل كبنادر اهنا دوق مقالده مقدشه يوسف حسين مدالي ايا حالي هولغله او هوغامينه وها اي كو سو قب قبتين دلنيرو فر بدن او كو سغنا خيبت ليدو كواس او كو عوينيه غوب لوغو ايبيو مقدراتكا قدوميها ايانا غبي اهان دلنيرداسي سو خرخري وها اونا شيغاي ان دمان غوبهاسي لا سو افجري ديب دمبان الو فري دونين qaar kamid ah shacabka magaalada muqdisho oo arrikaasi aan wareysanina waxa ay soo dhaweeyeen arinta uu ku dhaqaaqay gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen madale ayaga oo na sheegay in ahayd arin loo baahnaa in mar hore lagu dhaqaaqo waxa ay kale waalidiinta baaq ugu direen in caruurtooda ay ka warhaayaan halkii ay aadayaan arrimahan ma aragtaa oo ku saabsan muqaddaraadka iyo ma aragtaa xeebta leedo dhalinyarada ma aragtaa muqaddaraadka ku isticmaalayaan ma aragtaa taasiyada anaga waa ku taageersanahay gudoomiyaha gobolka banaadir waa wax qabad loo baahan yahay muqaadaraadka dhalinyarada in lagala dagaalamo waa wax weyn garaacis haddii la yiraah waxaa loo baahan yahay maamul nidaam qaab dowladeed oo waxaa jira oo maaragta oo loo shaqeeyo maaragta maamulka waxaa laga rabaa qofkii asagoon dhibaatayn in maaragta askari booliis aa soo qaban karo amniga waxa waaye in lasu dhibaateeyo maaha qofka iyadoo amnigiisa la sugaayo oo asaga danihiisa laga shaqaynaayo oo wixii xumaana iyo fisqiya ama muqaadaraada uu ku dhex jiro iyadoo la rabo in laga qabto tartiiba gacanta la soo qaban karaa oo la soo jeebayn karaa qofka isaga ma dagaalamin qofka markuu dagaalamo oo isaga wax uu la yimaado taas iyadaa askariga waa u bannaan tahay markaas qofka hadduu dagaalamo in lala dagaalamo waa ay bannaan tahay laakiin marka hore waa wadahadal dagaalka wadahadalaa ka horreeya arrinka guddoomiyaha uu sameeyey annaga waa ku taageersannahay taas iyadaa boqolkiiba boqol aan ku taageersannahay dhalinta soomaaliyeed ma aragtaa gabadha soomaaliyeed iyo wiilka soomaaliyeed oo lunsan oo muqaadaraadka isticmaalaayo oo goobaha aan loo baahnayn oo sharaftooda aysan ku jirin oo waalidiintooda sharaf aysan u ahayn oo ummadda soomaaliyeed oo dhanba sharaf aysan u ahayn goobahaas ku sugan oo muqaadaraadka ku isticmaalaayo in lala dagaalo oo laga soo qabto oo loo naseexeeyo oo wax loo sheego waa wax weynoo loo baahan yahay guddoomiyaha gobolka banaadir waa ku taageersannaha arrintaas boqolkiiba boqol teeda kale ma aragtaa sida aan maqalnay dad ganacsiyo yaryar ku sameynaya meesha laamiga dhexdiisa na ma aragtaa ayagana ma aragtaa waa sidoo kale waxbaa laga qabtay taas iyadaana waa taageersanaha waayna magaalada bilic ay leedahay oo loogu talagalay laamiga dhexdiisa haddii warato laga dhigo oo qof walba uu la fadhiisto miis iyo cooshad iyo waxaan loo baahneen oo quruxdii iyo bilicdii magaalada ku ciyaarayo haddana sideedaba waxawaaye xeeb haddaa maqashin dal walba xeebtiisa waa indhihii waa bilicdii magaalada waa bilicdii caasimadda ma ahan in maaragtaa bacyaal iyo cooshada iyo xeebtii liido oo maaragtaa oo boonaraamaheeda iyo quruxdeeda la daawan lahay oo lagu dabaalan lahay oo lagu aryabedelan lahay in cooshada iyo bacyaal iyo buushash iyo miisas in laga dhiso waa ceeb looma baahna taasiyada bilicdii magaalada dan uma aha iyadana guddoomiyaha gobolka banaadir waa ku taageersannahay ganacsiga nidaam iyo wuxuu leeyahay iyo qaab loogu talagalay ganacsiga sharciga oo waddooyinka hareereeda saaran ganacsi intaasaa ku filan waxaan kale oo dheerigaa oo cowshadaha iyo bacyaasha iyo buushashka waa wax ku ciyaaraya bilicda magaalada muqdisho teeda kale maamulka gobolka banaadir hal midaa dhiman xeebta muqdisho ma qarsoonayn laamiga derbiye dhaadheer oo waxaa laga dhisay oo aan loo baahnayn dhismooyin dhaadheer dhismooyinka inay gaagaaban yihiin aa loo baahan yahay oo qofka waddada laamiga oo maraayo baabuurkiis wato ama lugaynaayo xeebta indian ocean si toosa inuu u daawan kara xitaa socodka in lagu daawado oo loo jeedo oo muuqaalkeeda lagu raaxaysta loo baahan yahay derbiye dhaadheeraa laga dhisay baddii oo dhanba waa la qariyey sida cooshadaha iyo bacyaasha ula dagaalamay derbiyaasha dhaadheerna ha ula dagaalamo guddoomiyaha gobolka banaadir ha gaabiyo derbiyaasha ha la gaabiyo aadu aada ugu faraxsanahay sababto annaga waalid aan nahay maho inay ilmahan meelo xunxuna ay kala maraan ama derbiye ay jiiftaan annaga ma jeclo in saas la sameeyo oo aan la sii joojino hoosha saan wax loogu qabto waan ila annaga waalidaannah mana ku faraxsani taas oo kale waxaan jecelnahay sida hadda uu sameeyo inuu sii wado uusan joojin oo wax loola qabto oo gabdhaha iyo wiilashaas ayagan allah soo jeeyay iyagan wax loo qabto.
أيجنا إلى هالسؤال زي مرك هرة مرك الدمن والدين توحالو بعيا العنق يسمشوا هذا إنه قبر قبر قبرها هات أم ويلها هات انتجت انتكت من إنه ده هن اللي أنا جوارد الأولاد وهاي السنة وأنا أفرلاتك سنة وأنا تبص على ناي إنه تبص على ذا أي أجدان قبر ده يويل كل مشي كم قلتاي وح أصدق حال السمين هذا أو فرح سنة وأنا سود وين إن شاء الله إن السيو ده ها وأكو فرح سنة مع أو فرح سنة مشي اسمال في عمائه أنا ولي جاي ما أرك لكن وح أجد وح مقلاي إن مال فسهاته أو وحن أيين رار شر ابن نصيب هو ناس الموية كوا سكر وح مال ما إنسان ما وفي عنه حاسك له اللي هو حيال بدنا كصباح أو دمر بدنا وكوا هلاو ووالدين بدنا هاي ده هاي هاي الصومالي بريج يعني إن اللي هذا تكتو يبغى هذا كله اللي ده كده عن كارجنا وتعال كسب حب لازم مركب وتلات مسودين وتل مركب إما في نور المسودات أبي الكهرباء في اللي هو تيجي جبنا عدد سكيس وده ما شاء الله جبنا لكن واحد قاطع وشش باكل سناي الشيء كعب جبنا باكل سعجنا لكن هذا بكاسي جبر ده قاطع تاع موتا وتا جبر ده قاطع أجي بس علنا أبو لعج ما يسأل هو قال متولي أكملة وأنا أرك جبر وحن أرك جوري يدمك كسو قاعد حجاب بيوي قعماس كسام بوجري لواس كسام بوجري عسلة ما شاء الله قبته حجاب انت اللي ده كي مركب بيسا بيج بيج جو قل قصص كياجرا قل كي أي شيء أبو سوي هذا ماشي أبو سوي قل كي أي شيء قل قبل إذا كسب بيع سوا حماشي كوارك جبروا عايز أقول شغل جستينو يقوم هو هيا أنا بس أتى قبل سوي أنا ولا لا لا قبت أول أمم ملا قبل سوي أنا هيا أنا جوا أنا ولا لا وأبو ذي واجي داجي عبارة سدوا أنا وسوي العقب قصينا بسوي اللي حمل جيدة وبسوي اللي على ساعة بيبقى هذا العقب ما يستوي قدومي والله عرفت إنه سوي وأدي هذا وقفر حسنا أنا قد جعلنا نبي ويوم كسب مال العقب بقى يعررت سكولات جستين يعني إني السميان تحكل تليفونات كيكي قادان يعطينا أي باران قبل يعني حانا عارقنا قبل جامعات دي قطو تابو سارنا يسو أبو يستاقي كل هذا تابو قادان ايه وسارنا وسوا سعتها قرمي هرمر لقارة مركي هدي هابلي سيدن وقاح اللابين كو سوا سعنا وقود دي سنة بكوز قيل وين مو مرو كير نمرا لا وقت عاري ساسا قدوم يقول كو باقلا إفراح أحمد حسين KNN مقالة مقدشو ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرت لهيد ايه دبدل لو ادجري برتل ماميد كسومالي سودانيس وابد قبك بلشدين